waxay ka hadlaysay dadka erayada kuu sameeya ama abwaan kuu sameeyay iyo laxanka? Horta bismillah, heeskan maxaa ladhaha 26 June waxaan sameeyay hadda bishaan adiga maalmo ka hor May dhexdeedaan sameeyay heeska aniga, erayada aniga iska leh. Laxanka waxaa iska leh Hibe Sabriye, gabar la yiraha fanaanad ah oo heer Muqdisho, fanaaniinta gobolka Banjir ka tirsan. Muusika waxaa iska leh Alcasal, ustaadkayga aan jeclahay. Erayada adigaa sameeyay, maasha Allah. Erayana waa samayn karta soma? Bal aynu soo wada daawanno heeskaas, dib isugu soo laabo.
waa tahay maxaa tiri dhaxalkii awoogay yuusan hee adigoo soo dhicin adigoo soo dhicin aad iyo aad.